shirkan jaraa'id oay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta <muchas> iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada jubbooyinka gaar ahaana gobolka gado ayaa looga hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka gado xubnihii ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay in dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee halkaa ka jiray ay yihiin kuwa ay dabada ka riexayso dowladda federaalka ah ee soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen islamar ahaantaana uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u gorgortan siyaasadeed kula galay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axed madoobe sidii gobolkaas loo hoosgeyn lahaa maamulka axmed madoobe waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii ay dadka jubbooyinka u midoobi lahaayeen sida a isaga kaashan lahaayeen inay iska qabtaan waxay ugu yeedheen maamul fadhiida islamar ahaantaana aan meelna u socon waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan iim waa u mahadcelinayaa dhammaan dadka isugu yimid shirkan jaraahid oo aan uga hadlayno arimaha gobolka gado n shirkanna wuxuu k aban ku saabsan yahay arimaha ka taagan gobolka gado waxaad ogtiin maalmaha dambe gobolka gado xasaarad badan baa ka taagan mar diyaarada laga xiro mar waraaqo waftaha loo soo tuuro arimahaas ayaarmla inaan ka hadalo mudadii labiyo tobanka sano ahayd oo axmamadoobe uu xukumay gobolka jubbaland gobolka gado mar walba khilaafkaas waa ka jiray madaxweyne xasan sheikh horuu uga tegay madaxweyne farmaajo sidoo kale uga tegay hadda uu xasan yimidna wuxuu ugu yimid yao halkii ay taagantahay khilaafkii ka jiray gado iyo maamulkakismaaya ka jira madaxweynaha markuu xilka la wareegay wxu ku kaambingareeyey o yi soomaali heshiisa iyo duniada heshiis la-ah waa kii kismaaye tegey waxaanu sugaynay maamulka axmudoobe waxy ka codsadeen inuu gadogeeyo uu ka dido wuu yi waxaan tagayaa gedo ree gedo way soo dhaweeyeen arintaas gogol baa loo fidshay waxaa la sughayay bal inuu dhageysto shacabka reegedo waxay taban hayaan tabashadii shacabka reegedo intii laga sug hayay waxay ku qaadatay last janaryda hadda aan soo dhaafnay ilaa hadda madaxweynaha <muchas> weli googashi waa u taallaa iyo gurigii loo diyaariyey reegadana waa sugayeen bedelkeedii waxay noqotay in axmed madoobe u u yimaado isagoo watada dhammaan waxyaalsaga la shaqaynayo kasoo jeeday gobolka o saga u shaqaynay insowat a yimaadan a yiadaan lagu wareeji gobolka isaguna uu ka aqbalay maamulka soo dhista uu yidrhi waxaad ogtihiin maalmahan nin kamida maamulkii la soo dhisay oo laga celiyey garoonka diyaaradaha adan cadde in diyaaradihii loo xiray iyadoo la adeegsanayo ra-isal wasaare xamse iyo fiqi iyo ninka layihaahdo maad salaad iyo wasiirka ka soo jeeda gobolka oo wasiirka amniga ah nasiib wanaag dadka shacabka oo reegado waxay ku kaaftoomeen diyaaradaha inaan la keenin xitaa haddii saddexda sano u dhiman xiliga xilhaynta xasan sheikh iyo gruubkiisa inaan wax diyaarad aysan gobolka iman halkaas waaa ka dhacday dadkii ganacsatada diyarada lahaa iyo dowladii marksqabsatay waaa la fasaa diyaradhi gobolkuna ay diideen inmeao hoosgeeyo intaasoo dhibat a w umaraa madaxwene xasn iyo gruubkiisuba inuu amed hoosgeeyo shacabka iaasaa ilan oo kunool gobolka gado waarabnaa gu ada la isaabtam o amed mado mana aqoonsani inu madawene yahay waqtigiisina waa dhammaaday laakiin ninka dalka loo dhaariyey oo calankii jamhuuriyadda gacanta loo geliyey waa xasan sheikh ninkaan la hadlaynoo inaan runta u sheegnana asaga weeye waxbaanaga axmed noogama xirno hadday gabar ku dhimato oo qhalalaasahaas ka dhacana waxaa kamisuul noqonaya xasan sheikh waa ka mid noqonhaya soomaaliya ilaahay o un had u keena ma ahane dab bay saaran tahay midda kale etoobiya waa soo gelaysaa baa layidhi kenya waa soo gelaysaa abudabey oo wadammadii muslimiinta baabi'isay oo yeman iyo libiya iyo wadammadaas oo dhan soo baabi'isay ayaa hadda mar kale yu calosh u shaqaystayaal wadata colombiyan ah buu madaxweyne xasan sheekh wadankii u saxiixay xeebihii kismaayo ku yaalay o o ilaa toddoba ah oo yaryar oo alaanadaas way qaadatay jasiirado yaryar magaalada kismaayolafteedamaandhoweto gawaari tyotoyino dul baaan badan baala arhaada yadsoo tababartay oo mushaar ka badan midkasoomaalida ciidamaded kala qaadabji ataaaa da mar lsu duwowmala aan markii hore an sanna madaeynsoo aa an farmaajokursigakulasoo fadhiy waaajitabata madaeyne iicanbuunoqon doonaa marka anigoon hadda shakhsiyadiisa caayaynin xasan inuu unkii sii yahay oo halkii kasii bilaabay ummaddii soomaaliyeed intaanba hadda hal sano gudihiisba ay kulligee saynta iyo dabada isku xiratay soomaaliya oo naka laascaanood ka diriraya oo soomaali baan rabnaale oo gabdhahood yararka ahaa iyo caruurtii oo calan huwan geedaha hoos daadsan yihiin madaxweyne xasan sheikh wuxuu ka door biday inuu ciga la hooley warkiisii ahaa erirism iyo rehabrism iyo qabyaalad inuu inta hadda la dhex kaco ummadda uu dadkaas xaqoodii u diido oo uu afkiisa ilaa iyo hadda kari waayo dadkaas in laga gardaran yahay oo gardaro lagu laynayo marka laakii waxa sheegayaa xasanow ama axmed soodir ama mid kale soodir ama xamar fiqi ka soo dir ee gobolka gado iyo jubbaland hadii soomalinimada iyo madaxweynenimadaiyo wanaaga y xurmada aadiido daadeenin waliba urigagdegaana nirgdhaladaku jira rtdhibonauheega adaadsii soctamedma imanarqofsoodiadama imankaro waxaana ku xigi doonta adiga iyo middsoo dirtlaftirkagu inaad imaan weydaan hadaad dib uga noqon weydoarimaha khaldan oo ood ummadda awalata dhibaatada ka dharagtay aad ku sii caawinaysso jeediyey axmed madoobe in la abaabulo qabaa'ilka iyo dadka shacabkaa ee degaanka deggan si ay u sameeyaan kacdoon aysaga dulqaadayaan nibanka argagixisada ah taasna axmed madoobe waa uu ka hor yimid waana uu diiday asagoo ka cabsi qaba dadkaa shacabka ahi inay asaga ku soo jeestaan haddaba su-aasha isweyddiinta mudane waxa weeye iyadoo gobolka gedo ay diyaariyeen ciidankoodii ee degaanka ay u diyaargaroobeen inay dhulkooda ama dhulka jubbaland qabtaan madaxweyne xasan sheekh maxamuudna dhammaan qodobadiisii uu ka diday axmed madoobe qof kasta oo aragti caafimaad qaba ku fakeraya waxaan rabnaa inuu isweydiiyo waa maxay waxaa ku khasbaya madaxweyne xasan sheikh maxamuud inuu ku garabsiiyo axmed madoobe iyo kooxdiisa inay qabsadaan oo u u gacangeliyo gobolka gado oo asagu u diyaargaroobay inu la dagaalamo in, kooxdashabaab taas waxaan u arkaynaa inay tahay fashilin ama fashil ku yimid la dagaalankii wejiga labaad ee xasan sheekh maxamuud uu sheegay haddii aysan ahaynwaxaynaga ahayd xasan shantii sano hore oo madaxweynaha ahaabuu <gubu> ku <gubu> waana qaatay oo shantan sane wixii ka hallaabay buu <gubu> saxayaa ayaagoosti siyaasadeed oo madaxwaynihii waddankaga horreeyey in loo aanayay gadoo dhan waxyaabahaaan isha dheer oo fiiradaaan ku haynay oo weliba rag siyaasiyiinhoo runtii aaan gacan dhaafi karin ay nagu bushkareeya laga hadli waxaa ka mid ahayd dhowr gaari oon xabadu karin oo gobolka taalay inuu yiraahdo hala iisoo qaado ooaarqiimihiis diyaarada lagu qaadaaadhiciarto inuu qiimo badanadiyaada gu qaadayo maadamadhulba la marinriaaa aamusnay oo fiirada dheer aanu haynaybay kamid ahad colaada uu gobolka usoo wado iyo agardaamada ka swado taas maanaan ka hadlin waa laga aamusay annagoo xeerinayna dowladnimada iyo systamk inuu haeeyo waxaa dhacday inuu kismaayo yimid inuu ka hadlay inuu si fiican oo dadku ku qanceen u hadlay oo yidhi anugu cidna cid kuma hasbi karo adinkana waa idin dhegaystay ayagana waa soohegeysa runtii waa soo dhowayno qodob meeshii aan ka rabnay fariistay buuna ahaa nevertheless wixii intaa ka sokeeyeyba waxaa dhacday inuu yidhaahdo a dhaco dagaalkii laascaano iyo musebiixe uu qarxo inuu ilaayo hadda uusan warcad ka dhihinin war dadkaas caalanka buluugaa loo laynayo dowladnimada ayay taageereen federaalkeina aaminsan yihiin cidna kuma khasbi karto go'itaana ha laga daayey dilka